إلهي ما يكلم مركا ولا يكتب بعضكم بعضا بعض إذن قيبتين قيبتي كلن أمان همان مركا ما أنا أمان همان مي شيء قف قدوس مكي أكسنيو أما أعتقد أكثر وجب مركا حنا قداسة سير رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث من شيء واي ولي ولا أركك إلهي سيدو مركا شيء يدريب وحنا أيوة مركا مركا ولا قف ما يدعى إلهي مركا قف قف كلام بعلقين بعلقين كلا أمان همان مي كحمد مركا ولي حمان كعرقي ولي حمان كديجي أما ولي حالة جزء أما ولو سر إن شاء الله إنه سنك حمان إنك هو عميزنا مركان إيه بس ترى هدي كره وحي أسك عروايا نمركا إلا كالما حدوث إنه سكراب كرادو إله والدت كراب كرادو مركا إله ما يكال ما يلا يا مركا أي يحب أهدكم متكوغين جعليا إسنك مت قف سنك متا جعليا إن يأكل إن آمو لحم أخيه ميتا قف ولا يدمذي قف آمو داتنك جعليا جعليا دو إله مركا أما قف ولا لك دمذي أو مسلم oo walaalka ah oo dhimidi biyadii intii mindi gaadato gugooyto hilibka manhaas ku shubto aanto qof jecel yahay jiray ama qof aamow jiray ama qof jecel yahay jiray ay yuhibba hadakum shay'an ay yuhibba hadakum maydan fakarihtumuhu kirahay sidaasena dha ilaahay mar waa qofku walaalji hadii dhimido ma iska deeyo marka inuu soo dhago ma iska deeyo inuu iska fanaayo ma iska deeyo inuu soo duugo walow kaana hataa marka ma hadduus walaalji shir jiido kabs ah wan jiido ah waan naxfintu wana hooy marka jeeli haddu way inoo mindin gaado gooyo hilib jeer aama marka ma jeeloon dha ilaahay kiraahay sadaasena dhayno nin jeeli yana male qof walaalja haddu qof haddu qof qof dhimidi walaalja inoo aamo qof jeeli yana male xantana sidi oo kale wadhay marka ilaahay rasuul ilaahay marka qof walaalka markii xamadoyte ama walka sheewayte hilib jeer adoo goosati aamoyte oo kale oo marka allahumma najina ilaahumma badbaadi marka taas may waha maysanta walaalka wali xumaan aad ka aragto un weer un seew marka niyo sheegan ku xunta ku roob sheegan ku hunta dhaaf sheegan ku hunta aan dhato ama kan marka ama qofka kalena kasii waxa may ilaa haddii aad dhinna ku ruugsato ama marka usukiin ugaa inaad wal kasta ka kuwado ugaaw marka may nagadayto qof walaalje marka walis aam wali hilibji aamo ay nagadayto ilaahay halinka badbaadiyo marka taas may waxa may samoye dhammaanta inoo marka may dhaan sheega binaadin ana gifaana qofan gifaana male laakiin may lambaahinye in haddii waleed ka gifto kasa nagato haddii walaalka waladan waxa maysintii wartiyad walaalkaan ka sheegnay tiida fiirbord adis fiiri inta qof walaalka walan ka sheegna mar ilaahay may kala leemar wattaqullaah ilaahay ka cabsida inna allaaha ilaahay tawaabu liman taaba qofkii toobadsheena ilaahay ku toobad aqbale mar haddii gif fadhiyo yadeeda ilaahay sarnagato ilaahay gif ku caafiya ku caafiya mar raxiimun bilmu'miniina mu'miniintana raxariisada mar waayo qofku marka maydan haddii uu gifkii dhiyo marka xumaan uu ku waamaysanto ama ha ka hadalo ama ha ku qoolo marka may leeyahay meerka ninkiisa ka nagado ilaahay in dhaafe oo raxiimun bilmu'miniina mu'miniinta nag naxariise mar waa dadka mu'miniinta ilaahay inka naxariise ma inka naxariise waqti kasta haddii gifka dhiyo ilaahay isaga nagadaayna mar qof gifanka dhiyaayna male qofan gifaayna male laakiin haddii uu qofka gifo ilaahay isaga nagada mar ilaahay ha ninka dhigo kubiis ilaahay isaga nagadeena ilaahayna ha ninka dhigo kubiis naxariisadeena ilaahayna ha ninku weelo kubi waqti kasta walaalasho wali isku suuni arawoona oona naftiyo oyoonka cabsidooyna kareebayoona ننكر نفسنا في النار كبت باديان